baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wari ka doodaya arrimaha doorashada soo socota iyo shuruudaha la xiriira sidii loo qaban lahaa. Xildhibaanada qaar ayaa dhaliil u jeediyay guddiga doorashooyinka Soomaaliya iyo sida ay hanaanka meelmarinta sharciga hor yaalla baarlamaanka uga hor dhacayni. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa 11kii bishan December sheegay in guddiga ay baarlamaanka ay ka doodayaan arrimaha sharciga doorashooyinka ay ku garab fureen dood kale. Sharay oo u dambeysay waxay qabteen dood ku saabsan sharciga doorashooyinka. Sidoo kale Khadiija Axmed Diiri oo ah xildhibaan ahna wasiir ka tirsan xukuumadda waxay isla maalintaasi baarlamaanka ka hor sheegtay in guddiga oo laga rabay inay marka sharciga la ansixiyo kadib uu ka shaqeeyo qaabka doorashada dalka ay u dhacayso uu hadda baarlamaanka sii hor ordayo. Xisbiyada inta la shiraya ayaa la leeyahay awooddiini baa la qaadanaya. Awoodda maanta waxaa iska leh baarlamaanka uu sharcigani dhex yaala ayay hadalka ku sii dartay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliima Ismaaciil waxay sheegtay in su'aalo la weydiin karo lala doodi karo balse aysan jirin eedo loo soo jeediyey oo baarlamaanka uga timid. Waxaan aaminsanahay in doorasho qof iyo cod ah waddanka laga qaban karo, ayay tidhi Xaliimo. Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee Soomaaliya waxaa la dhisay 2015kii, shaqadiisana maaha mid ka ahan inuu saameynta iyo nooca doorashada ku doodo sida uu qabo xildhibaan Fiqi. Haddaba guddoomiyaha guddiga Xaliima Ismaaciil ayaa hortagtay xildhibaanada shalay, waxayna su'aalo ka weydiiyeen arrimahaasi iyo qabanqaabadooda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, wararka telefishinka caalamiga Star TV.